بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عنا ونعكسن داوديال كسور وادا وركا سومالي كيبل الدين كريمان يا حرنتو كل أهم جلده من قرشو زينو محمد هذا نيا إذن ورمي ساقد بدأت كداون دنتان وحكم ذا رجل زار كحجين كحكومة دا سوماليا وفريق الفريق أفراد أقل كاسرة حلبانا كترسم قلها قوتي دا سومالي لان ولكل ما يودي كسعودي دولة دا دلك جني بيساو taliska amaanka iyo maamulka gobolka Nugaal oo soo saaray awaamir la xiriirta amaanka xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo waxayna booqdeen dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi kulan baroordiiq ah oo lagu xusay qaraxii ka dhacay Zobe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qodobada iyo kuwa kale ayaa goor dhow daawan doontaan haddii Alle inuu balse markan